Nebi Nuux waa nebigii saddexaad ee Alle weyne u soo diro ummadiisa. Nebi Nuux waxa uu ummadiisa u sheegay in uu yahay rasuul Alle u soo diray inuu gaarsiiyo dadka fariinta Alle. Waxa uuna ku booriyay in aanay ka leexan hanuunka Alle. Si aan u bilowno ka sheekaynta qisada Nebi Nuux, waxa muhiim ah in aynu baranno asalkiisa iyo halka uu ka soo jeedo. Nebi Nuux waxa uu ahaa dhowrsane runlow ah. Waxa uu ahaa duriyadii Nebi Idriis calayhi salaam. Sida uu qoray Ibnu Kasiir, abtirsiga Nebi Nuux waxa uu ahaa Nuux ibnu Laamaka ibnu Matuushaalix ibnu Idriis calayhi salaam. Culimo badan ayaa sheegay in Nebi Nuux uu noolaa 1780 sano, uuna ahaa nebigii ugu cimriga dheeraa nebiyada Alle soo diray. Culimo kalena waxa ay xuseen in uu noolaa 150 sano. Ibnu Cabbaas Ilaahay raali ah ka noqday wuxuu yidhi Nebi Nuux waa la soo diray, wuxuuna jiray markii la soo diray 40 sano. Wuxuuna ku dhex noolaa qoomkiisii isagoo ugu yeedhayay tawxiidka Alle. Wuxuuna qoomkiisa ugu yeedhayay tawxiidka Alle 950 sano. Wuxuuna noolaa halaagii qoomkiisa kadib 60 sano. Dadkii ka dambeeyay Nebi Idriis waxaa ka mid ahaa 5 nin oo wanaagsan, kana mid ahaa dadka Ilaahay u cibaadaysta, diintiisana faafiya. Waxaana la kala oran jiray Widdi, Suwaac, Yaquus, Yacuuq iyo Nasri. 5tii nin ee wanaagsanaa way dhinteen, kadibna dadkii ayaa ka murugooday dhimashadooda. Waxayna go'aansadeen in ay sameeyaan sanamyo muuqaalkooda u eg, si ay uga xasuustaan wanaagoodii iyo dadaalkoodii. Sanamyadii ayay xardheen, mana aysan caabudin ee keliya in lagu xasuusto ayay u sawireen. Muddo markii ay ka soo wareegatay oo ay dhinteen jiilkii koowaad ayaa waxaa yimid jiilkii ku xigay. Ibliis ayaa waxa ugu sheekeeyay in sanamyadan ay caabudi jireen aabbayaashood, sidoo kale ay leeyihiin awood ay wax ku tari karaan dadka iyo in ay dhib u geysan karaan ciddii dafirtay ilaahnimadooda. Dadkii waxay bilaabeen in ay sanamyadii ay u sujuudaan oo ay wax weydiistaan, iyaga oo hilmaamay ballantii ay Ilaahay ka qaadeen ibni aadamka oo dhan, taas oo ahayd inayna caabudin cid aan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn. Sidoo kale hilmaamay tilmaamihii laga dhaxlay Nebi Aadam, Nebi Idriis iyo dadkii kale ee wanaagsanaa ee ka dambeeyay. Markii dadkii ay caasiyeen rabbigooda Alle subxaanahu wa tacaala, waxa uu u soo diray nin iyaga ka mid ah oo ugu yeedha xaqa. Waa nebigii iyo rasuulkii Alle Nuux calayhi salaam. Eebbe weyne waxa uu u soo diray Nebi Nuux si uu hanuuniyo qoomkiisa. Nebi Nuux wuxuu ugu yeedhay qoomkiisii si hoose iyo si sare labadaba, wuxuuna uga digay cadaabka Eebbe ee maalinta qiyaame. Markii uu Nebi Nuux uu ka quustay qoomkiisii ayaa waxa uu baryay rabbigiisa, waxa uuna Alle weyne ku yidhi, Eebbe waxaan u yeedhay qoomkaygii habeen iyo maalinba. Nebi Nuux waxa uu u dulqaatay dhibaato badan oo gaalada xaggooga kaga imanayay. Intaas kadib ayuu Alle weyne ka baryay in aanu gaalada dhulka korkiisa ku daynin, si aanay dhulka korkiisa u fasahaadin. Intaas kadib Alle weyne waxa uu Nebi Nuux ku amray inuu ku sameeyo doon saxaraha dhexdiisa. Waxa uu u gudagalay inuu soo jaro dhirta soona ururiyo looxyada uu ka sameynayo doonta. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala ayaa baray qaabka uu sameynayo. Waxaa la faray in uu looxyada isdul saaro, kadibna uu ku dhajiyo masaabiir. Qoomkiisii oo yaaban ayaa soo hormaray Nebi Nuux, iyaga oo ku jeesjeesayay iskuna dhahaya maxaa ku dhacay Nebi Nuux, ma waxa uu noqday nijaar aawi diintii uu inoogu yeedhi jiray. Kadib markii loo sheegay inuu sameynayo doon ayay qosleen, iyaga oo dhahaya doon saxaraha taala waa la yaab iyo waalidiisii aan ku sheegi jirnay, mana aysan fahmin waxa ka dambeeya iyo halaaga loo sii diyaariyay. Nebi Nuux markii uu dhammaystiray doontii ayaa waxaa loo waxyooday markaad aragtid calaamad iyo astaan loo sii sheegay in ay fuulaan doonta isaga iyo ciddii rumaysay. Sidoo kalena uu xoolaha ka qaado lab iyo dhadig. Calaamadii markii ay muuqatay ayaa Nebi Nuux amray in ehelkiisa iyo ciddii rumaysay ay fuulaan doonta. Sidoo kalena xayawaankii oo dhan lab iyo dhadig ayaa la saaray doontii si aysan halaaga ugu dabargo'in. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa amray in dhulka iyo cirkuba ay soo burqiyaan biyaha ku jira, waxaana bilowday cadaabkii. Samada ayaana soo deysay biyo aan kala go' lahayn, sidoo kale dhulkuna waxa uu soo daayay biyo, wax ayna ku kulmeen meel cayiman. Doontii Nebi Nuuxna waxa ay dul heehaabtay biyaha. Nebi Nuux waxa uu arkay wiilkii ka gaaloobay oo ku go'doonsan biyaha, kadibna waa uu u yeedhay oo ku yidhi wiilkaygiiyow soo fuul doontaasi ahaatee wiilkiisii oo madax adayg iyo gaalnimo ay ku jirto ayaa ugu jawaabay waxaan fuulayaa buurta, mana isoo gaadhayaan biyuhu. wiilkii Nebi Nuux halkaas ayuu ku qarqoomay, sidoo kale gaaladii qof kama badbaadin. Doontiina waxay istaagtay meel buur ah. Taariikhyahanada ayaa meelo kala duwan ku sheegay halka ay buurtaasi ku taalo.
qaar ayaa ku sheegay inay ku taalo Ciraaq, kuwo kalena waxay ku sheegaan inay ku taalo Turkiga. Sidoo kale wadamo badan ayaa lagu sheegay inay buurtaasi ku taalo, balse sida saxda ah Alle subxaanahu wa tacaala ayaa og halka ay buurtaasi ku taalo. Markii Nebi Nuux calayhi salaam iyo intii la socotay ay badbaadeen, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu amray samada in ay joojiso biyaha, sidoo kale dhulkuna uu liqo biyaha. Samadii iyo dhulkiiba waa ay joojiyeen biyaha iyagoo adeecaya amarka Alle. Nebi Nuux iyo ciddii rumaysaba waxa ay dunida sii joogeen muddo sanad ah oo ay caabudeen Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya.